قدوميها قبلك جدو أحمد بول لما حمد عن جاي حيا ما أنت ده فري أرولها بلع سعرين تدق مذا قربار هي إيه حرنت قبلك جدو بولشده ري تكيد دق مذا عيا إسكا وحقوق بسكوش قين يا وحنا قيب كهلا مها النبت قليدة أو حقيقين يا أمني جود عاصمة دا قرحنت يبلع سعرين تقربار هي عيا إيماني ساحل لي أي دق مذا أدير جروبي سو دور شده حل بعند البرلمان كا أنا ده فرني برامشكي een orangeray isxilqaan oo aan ku wadno deegaanka oo ay dhaqaalihi iyo wixii meesha yaalay tabartooda ay aruuriyeen dad kooban oo dibadaha jooga iyo dad kooban oo masuuliyiin ah oo isku daray iyo hooyooyinkii iyo dhalinyaradii wax allaale waxa hayeen tal isu geeyay baa lagu bilaabay si magaalada bacdaba lagu sameeyay doorashadii een xilbanaanada waan rabnaa inay wufud fara badan iyo umad fara badan ay timaado in isxilqaankaas lagu sameeyo lagu hagaajiyo bilicda magaalada lagu habeeyo la isku dabarido aan jecelnahay in qof kasto oo awood u leh inuu sameysto qofkii aan awood u lahayn ay diyaar u yihiin gudigaas inay u rinjeeyaan waxaa ka mid ah wariyashanada qiimaha badan waxaa ka mid ah hooyooyinkanaga waxaa ka mid ah dhalinyarada waxaan u diyaar garoobaynaa doorashadii 2021 waxaan rajaynaynaa inay dadka ay imaanayo oo ergooyinka ay ku imaadaan nabadgelyo ay ku joogaan nabadgelyo colaashii kale aanka waa diyaar doorashadii Jubbaland tii kale oo dowladda federaalkana waa diyaarinay waxaan rabnaa meel kasta oo joogaan reer Jubbaland dal iyo dibad waxaan rabnaa inay u soo diyaar garoobaan labadaas doorasho oo kala horreyso welcome soo dhawaadaan leeyahay wabillaahi tawfiiq awisoona warbaahinta qaranka magaalada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo.